kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo daawadayaal halkani waa xaruntayda home cable tv ee waddanka sweden waxa aan hadka telefonka ama suumka noogu jira guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxman maxamed cabdilahi cirro oo isagu maanta ku sugan wadanka finland guddoomiyaha waxa aanu ka wareysanayna hadal uu jeediyey dhowaan oo aragtiyo kala duwan laga bixiyey hadalkaasoo gudoomiyuhu jeclaystay ama aa jeclaysanay inaan wax ka weydiino gudoomie ugu horenwa kusoo dhaweynaygudoomie su-aasha koaadaan doonayo inaanku weydiiyo waa xisbigiina wadanay adigo aad guddoomiyaha ka tahay koley waxaa la hadalhayay dhowaanahanba inu shir qabsanayo marka shirka xisbigu goormu dhacaya barkhadow shirweynii xisbigu wuxuu dhacayaa lix bilood gudahood marka laga bilaabo kowda octoobar ilaa soddonka april inta u dhaxaysa hogaankana cayimi doona maalinta u qabsoomaya shirku wa yahay hadii aan si toosa ku weydiiyo su-aasha labaad i hadal dhowaan aad jeedisay dad badan oo dhegeystay ayaa ka kala bixiyey aragtiyo kala duwn mara hogaanka xisbiga wadani qaab noceya bu dhisn yahay bismilahi اraman raxim hogaanka xisbiga sidu u dhisan yahay horta waxa tilmaamaya xeerka xisbiga hogaanka xisbigu waxa jira laba xil ama sddxi u kaga duwan yahay hoggaanada labada xisbiyo kale mid waxa weye anig iyo madaxweyne ku-xigeenku mar walba waxaanu ka midnahay hogganka xisbiga ta labaadna waxa weye structureka wwaxa qeexaya xeerka xisbiga waxa ugu hoggaanka dee madax ka ah guddoomiyaha xisbiga وحتشير حيل على بعض حسب آه قدوميها واه قدومي ها كميل جار كا وحسب اللي هي قدومي ها كميل جار كا كحجة قدومي ها حسب جا واه عبد القادر حاتش إسماعيل شفدي حلك الله بعضين لبعض حسب عن الهاي نوح كم دا إسنا هجامي ها حسب جا أو كحجة يا قدوميها ها كميل جار كا طبعا نوح كحجة يا شن قدومية كحيين، وحسب قل لي هاي، قدومية كحيين كقواد إلا قدومية كحيين كالشناط، قدومية كحيين كقواد وعبد الرسالة خليف، قدومية كحيين كاللباضنا والسلامة الدعاء له، قدومية سد حاد، وكيسي علي جيدي الدكتور، كيسي علي جيدي، كحيين كافراد وعبد الريقل البيكسي. gudoomiye hogenka shanaadna waa milgo maxamed sanbelushe xubno kaleo hoganka ku jira way ka mid yihiin doctor alla bari iyo xildhibaan cabdiraxman good ayaa iyaguna kamida iyo xubno kaleo fara badan ba iyaguna hoganka kamida wayahay guddoomiye shirkan aad doonaysaan ana qabataan gudoomiyyashan iyo waxyaabaa faraha badan aad sheegtay ma ku wada ansixinaysaan kulligood o ma soo gebagabeynesaan arintas xisbiga kulleyba shirar weynuhu markay dhacayaan dee wixii talooyin ee soo kordhana waa lagu korriyaa xeerka laga badenaya dan tahay istractureka cusub ee loo sameeyo xisbiga waa yahay gudoomiye haddii tartanka aad soo hadal qaaday adigu ma isu sharaxaysaa mar labaad ee guddoomiyaha xisbiga xeerku xisbiga iyo xeerka ururaduba waxay i ogol yihiin inaan laba jeer u tartamo lakiin inaan u tartamo iyo inaan u tartamin xisbigan ka dhex sheegi doona hadii ilaha ka dhigo wayaha ma lagu tartami doonaa hogaanka xisbiga akiimb ha xeerku wuxuu ogol yahay in lagu tartamo hogaanka xisbiga marka dee xeerka la soo gunaado inta uu noqonayo hogaanka xisbigu wa lagu tartami doonaa insha allahu wayahay guddoomiye inagoo runtii de jeclaynon waraysigan inu koobnaado maadama khad aynu isku waraysanayno En hal su-aal oo yar oo ka baxsan mawduucen haddanku wediiyo commissionka imika aad sla ogolaateen inkio dowladdu waxay e, samaynayaan guddoomiyyashii gobolada guddoomiyashii degmada marka idinku rool intee leg baad ku leedihiin gudoomiyaasha noocaas o kale degmooyinka iyo gobolada ma waxaad se u kala qaybsataan sidii aad commissionka guudbau kala qaybsaten oo no xusi walba ded bukena misecommissionba arintan magacaabaya shaqaalaha la qorayo ee commissionka e xeerku -uh wuxu siinaya inay qoraan guddigan doorashooyinka qaranka laakin axzaabta waa laga qeybgeliyaa xubnaha la qorayo degmooyinka iyo gobolada marka xisbi walba laba xubnood baa ugu jira commisionka uga qaiala o lahao task force ama wakiilada xisbiga ee commisionka marka labadaa xubnood baa goobjoog ka noqonaya qof kasta oo la qorayo degmo ama gobol talana way ku leeyihiin waanay ka bixin karaan rayigooda hadday diidda yiin iyo hadday ogol yiinba waayahay daawad yaalinta waxaaynu kusoo kobeynaa waraysi runtii yaro kooban oonagu tala galnay guddoomiyaha inaanu ka qaadno oanu ku weydiino hadal uu dhowan jeediyey oo runtii suaalo badan laiska weydiiyey guddoomiye cabdiraxman maxamed cabdillaahi curlo guddoomiyaha xisbiga wadani aad io aad ba umahadsantaha a waayahay daawadeelinta waxa noogu dhammaaday waraysiga aanu la yeelanay guddoomiyaha waraysigana waxaa la yeeshay gudoomiyaha anigo a barkhad cabdillaahi maxammed oo ku sugan ee xaruntayada ama studiaha iyaga home cable tv ee waddanka sweden inta ainu dib u kulman na dhammantiin b waanu leenahay nabad gelyo